madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Kiraash ayaa magaalada Garoowe ee xarunta maamulkaasi waxa uu ku qaabilay madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya Marwo Kristana iyo wafdi kale ee way hoggaaminayso oo ka socda Bangiga Adduunka, kuwaasi oo booqasho gaaban ku tagay magaalada Garoowe ee xarunta caasimadda u ah maamulkaasi Puntland. Kulankan waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulkaasi, agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, iyo duqa magaalada caasimadda u ah Puntland ee Garoowe. Waxaana kulanka inta uu socday looga hadlay horumarinta iyo sare u qaadista mashaariicyada Bangiga Adduunka uu ka taageerayo maamulka Puntland, kana soconayo deegaanada dowlad goboleedkaasi. Gabagabadii kulanka, wafdigan ka socday Bangiga Adduunka waxaa kulan ay la qaateen madaxa xafiiska mashaariica tayeynta iyo kobcinta hay-adaha dowlad goboleedka Puntland ee loo soo gaabiyo SIB. Waxaana ay warbixin ka dhageysteen mas-uuliyiinta xafiiska SIB ee maamulkaasi Puntland. Bangiga Adduunka oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah waddamada caalamka ayaa ka mid ah kuwa mashaariicyada kala duwan ka fuliya maamul goboleedyada dalka iyo guud ahaanba Soomaaliya. Waxaana sidaasi oo kale ay ka qayb qaataan dhismaha xarumaha danta guud ee loogu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed. Cumar Guxuur, Baahinta City.